curyaamiin muddo badan ku noolaa guri ku yaala magaalada Ceer Gaabo oo ay dadka muxsiniinta ay waxtarkooda gacan ka geysan jireen ayaa haatan waxa si gabaabsi ah wixii ay ku noolaan lahaayeen curyaamintaasi sidoo kale curyaamadan oo ka kooban 4 labo walaalo tahay isla markaasina isu abtiya ayaa curyaanimadooda ka sokow jirkoodu ay lafuhu ku yaryihiin isla markaasina aanu xuskoodu dhamayn curyaamintan ayaa qaar kood muddo ku dhow 4 sano ay la noolaayeen xanuunkan haysta Sheikh Hussein Jaamac Tabli baaxo kamid culimada waxtarkooda gacanta ka geysata ayaa dadka muxsiniinta ay ku nool gudaha iyo dibadba ka codsaday inay soo caawiyaan curyaamintaas oo halkan nagaga duubaya biidnillaahi ta'aala Allah barakeeyay baahidoodii ayaa soo korodhay oo awl Ramadaanta Ramadaanteeda waxa Ramadaanta loo uriyo waxay gaari jireen inta badan Ramadaanta Ramadaanteeda laakiin hadda way suurta gali weeyday oo waa ka yaraatay marka insha Allah ta'ala wa ta'awanu 'ala al-birri wa taqwa waxa Ilaahay tilmaamaya war waxa suu kaalmaysataan wanaaga iyo cabsida wanaagaas aan rabnaa inuu suu kaalmaysano wallahu fi 'auni 'abdi ma kana 'abdu fi 'auni akhi yani waxa weeyaan Ilaahay wuxuu la jiraa adoonka inta uu isna adoonka walaalkiisa la jiro man kana fi haajati aqihi kana allahu fi haajati hadiski nabiga sallallahu alayhi wa sallam qofku intuu walaalkii arimihiisa ka shaqeynayo oo taban taabinayo isagana ilaahay tiisa ayuu taban taabiya dadka kani waa dadka isla ogno waa dad curyaamina qaar aan ogno waa laga yaabaa inay jiraan waa dad curyaamin maaha waa hilbo waayo waa wees xarad halkiisa laga qaadaya socod aadamada socon maayo gacmahi wax ku qabsan maayo yani waxa weeyaan inna fi dalika la ibrata liman yakhsha wa arin aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo murugo u leh marka insha Allah ta'ala waxaan doonaynaa bidni in la soo caawiyo gudaha iyo dibadda dalka gudihiisa iyo dibadda in la soo caawimo ayaynu insha Allah ta'ala aan doonaynaa barakallahu fiikum in cid kasta oo hore wax ugu qabatayna waan u ducaynaynaa Allah barakeeyo waxa jooga halkan saa la sheegay 4 nin baa jooga oo mid yar inuu nayahay iyo 3 kale oo waaweyn een waa la isla yiqiinayo waxay ahaayeen inta badan dad fara badan baa yaqaana inay curyaamayeen curyaamana ma ahay oo saa loo tilmaamay waa hilbo iyo cad meesha yaala waa kuwa idin muuqda waxa laga rabaa ummada islaamka meel kasta ay joogto inay soo caawimaan oo ay gacan ka geystaan kuwii ka geysan jiray ee keenay jiray waxay helaan u soo diri jirayna waa loo ducaynayaa Alle subxaanahu wa ta'aala ha barakeeyo yaa insha Allah ta'aala waa nimco in awlaadadu ku caafimaad qabto marka waxa weeye nimanka aad arkaysan 3 shan bay waaweyn ku ahaayeen waxa 3 way dhinteen imika 2 yaryar bay iyo 2 waaweyn weeyaan marka waxaan idin rajaynaynaa insha Allah ta'ala in la soo caawimo dadka muxsiniinta ee Ilaahay wax siiyay ee dabad iyo gudaba jooga saasaan rajaynaynaa insha Allah hadaba dadka muxsiniinta ee ku nool daafaa caalamka ee doonaya inay gacan ka geystaan caawimada dadkan curyaaminta waxa ay wixii ay awoodaan ugu hagaajin karaan lambarada shaashada ka muuqda Cabdiraxmaan Axmed Ilsa سبحانك اللهم يا ربا الموت سر حرت في معنا ذهب الورى يخشونه وذا